ciidamada nabadgelyada iyo howlwadeennada goobaha aftidu waxay u kala anbabaxeen goobahoodii ay ka howlgeli lahaayeen iyaga oo gaadhsiiyey isla 30-kii bisha May dhammaanba agabkii aftida iyo codbixinta loogu talagalay oo ay weheliyaan qoraallo iyo waxyaabo kale oo ka qayb ahaa wacyigelinta bulshada. 13-kii bisha May markii la soo gaadhay ee sidii qorshuhu ahaa loo dareeray goobaha codbixinta ayaa waxay aftidiisi rasmi ah uga bilaabatay marka la eego gobolka Sool, degmooyinka uu ka kooban yahay 3 degmo oo ka mid a oo kale ahaa Caynaba, Taleex iyo Xudun, iyadoo guud ahaana 58-ka goobood ee loogu talagalay gobolkaasi marka laga reebo 9 goobood ay codbixintu u socotay si caadiyan. Degmada Laascaanood oo ah magaalo madaxda gobolka Sool waxay aftidu ka dhacday 2 goobood oo ka mid a magaalada gudaheeda. Intaa kadibna waxaa goob kasta ka bilaabmay daawadayaal aftidii dadku ay codkooda ku dhiibanayeen iyaga oo xora. iyadoo aad aragtaan inay dadku kala la'yihiin fursad ay ku kala helaan qoritaanka iyo beynta sigdadaba. uga dhacaysay deegaanka Yagoori ee ka tirsan gobolka Sool iyagoo u jirta magaalada Laascaanood. Haatanna waxaad aragtaan iyada oo ay socoto qoritaankii iyo goyntii jubanada dastuurka. oo ah tuulada idin muuqata iyadoo 1 kiilomitir in ka yar ka xigta dhinaca waqooyiga, iyadoo ay waqtigu yahay waqti duhur ah, ayaa weli codbixintii ay sii socotaa, dadkuna ay ka soo qamaamayaan miyiyada iyagoo u badan dadka deegaankani dad xoolo dhaqata ah marba marka ka dambaysana. dadka qof waliba wuxuu ka cad iyo ka madow qof waliba ku doon ku ridaya qof
maanta waa maalin khamiisa bisha mayna waa 12 waxaa wax ilaahay lagu mahadiyaa in dhammaan gobolka sool ay ka socoto aftidii dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland anigoo ka wakiila guddiga dhexe ee aftida waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee ay dhammaan gobolka sool uga socoto aftidii waxaan iminka kormeer ku marayaa qayb ka mid a degmada laascaano taasoo ah tuulada guumays oo ay aftidii ka socoto sida aad arkaysaan waxaan la hadlay saaka dhammaan degmooyinkii uu ka koobnaa gobolkan sool oo aan shalay galab u raray dhammaantoodba sanaaduuqdii aftida iyadoo aan u dhiibay maayaradii goob weliba waxay lahayd gobolku wuxuu ahaa 85 goobood waxay lahayd degmada caynaba 20 degmada xudun waxay leedahay 14 degmada taleexna 14 degmada boocame 20 7 degmada laascaanooda waxaan quroo kale bedelay 3 ka mida kuwii degmada laascaanood ayaa waxaanu siinay caynaba ugu kordhinay 24 baa sidaa caynaba degmada laascaanood laga footaynayaa waxaan qura oo ogahay wax dhiba oo dhacay in degmada boocame uu nin ku dhaawacmay kiina ninkaasoo isna la xaliyey dadkii qabay inaanay gobolka sool aftiyo ka dhacaynin ama meelaha jeclaa inay kala go'aan gobolkan iyo gobollada kale ee soomaalilan maanta waxaa sharaf iyo mahadwaq na weyn noo ah inaannu ku guulaysanay in aftidii ka dhacdo taasina ay beenowday warar badan oo la sheegayey sida ayaan doonaya inaan oo ah tuulada idin muuqata iyadoo 1 kilometer in ka yara ka xigta dhinaca waqooyiga iyadoo ay waqtigu yahay waqti duhur ah ayaa weli codbixintii ay sii socotaa dadkuna ay ka soo qamaamayaan miyiyada iyagoo u badan dadka deegaankani dad xoolo dhaqata ah marba marka ka dambaysana sida labada og yahay dee marka hore nabadgelyadu guud ahaanba aada bay u fiican tahay wax badan noocyo badan bay soo martay waqtiyo badan ay aada u qaribnayd laakiin hadda waxaad madaayinay aad iyo aad soo hagaagasow kadib markii lagu guulaystay doorashadii distoorkii jamhuuriyadda soomaaliland dhacay taasoo markii hore dhibaatada ugu badnay ahayd qoladan maamulka cabdillaahi yuusuf oo isku joojiyo mas-uulaag markii loo joojin waayey distoorkana hirgalay qodadaasu waxaad moodaa inay kala daatay difaacoodii iyo celintii xagga iyagana aad iyo aad baa dadkao dhan ugu faraxsan yahay distoorkaasu inuu hirgalay dhammaan ka hirgalay goobihii loogu talagalay iyo degmooyinka loogu talagalay sida
kadib haddaba markii lasoo gebagabeeyey afti qaadista dastuurka ee ka dhacday gobolka sool maalintii bisha may 2023 ahayd waxaa la gudagalay isla markiiba tirintii codadkii la bixiyey ee ay dadku dhiibteen. aniga ka wakiila guddiga dhexe ee qaranka ee aftida hawsha aftidana u joogay gobolka sool waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo natiijadii iga soo gaadhay degmooyinka gobolka sool anigoo si ku meel gaara halkan magaalada laascaanood dhexdeeda uga sheegaya una gudbinaya guddiga dhexe ee aftida qaranka degmooyinka laascaanood. Degmada laascaanood waxaa tirada isdiiwaan gelisay 2703 tirada codadka bixisay waxa weeye 3703 codadka ansaxay waxa weeye 3602 codadka aan ansixin waxa weeye 101 ogolaaday distoorka 17,270 diida distoorka 14,305 degmada kale tirada isdiiwaan gelisay 9724 tirada codadka bixisay 9724 codadka ansaxay 9685 codadka aan ansixin 39 ogolaaday distoorka 8906 diida distoorka 7079 degmada Boocame tirada isdiiwaan gelisay 15364 tirada codadka bixisay 15,150 codadka ansaxay 15,150 codadka aan ansixin 100 tirada ogolaaday distoorka 14,150 codadka aan ansixin 18 ogolaaday distoorka 7216 degmada Caynabo tirada isdiiwaan gelisay 39,489 tirada codka bixisay 39,439 codadka ansaxay 39,436 codadka aan ansixin 3 ogolaaday distoorka 39,306 diiday distoorka 130 sidaa ayay degmooyinkii gobolka sool ku dhammaadeen natiijadiina aan ugu gudbinayaa guddiga dhexe ee qaranka aftida iyagoo kaga dhawaaqi doona halkaa natiijada ku meelgaarka ta rasmigaana u gudbin doona maxkamadda sare ee dalka inay si usoo saarto